قدوميها دباد ميركا اهي عبد الرزاق خليفة احمد ايا وحا وقصو موغضي دقمضة بوهود ليه قبل كتوغرير مسؤول كان اودي اولها داف صدينو لصفتو ديگان كيسا باريغا صول ورباهين تحقوغال او باريسي دباقل ديرادة كوهيسي ايا وحا يسوغا تيينو دون يوفرين لباد انو كغفروه مقالة داسي بوهود ليه او كلاشيري مدح دقاميت كعيدان كقران كتموريادة سومالي لان qalalaasaha labaad ee laga abuurayo halka kaniha ayaa u jeedkiisu yahay sidii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdiloo isagoo oo weli rajo iyo hunguri ka qaba kursiga saddexaad ee nidaamka dawladnimo ugu sareeya inuu ka sii arimiyo ayaa xisbiga wadani oo uu ka soo baxay mas'uuliyiintiisa sarsare iyo mas'uulka kan ayaa waxa ay ku heshiiyeen wax loogu magac daray badbaado qaran warbixinteenan ayaynu ku soo koobi doonaa عبد الرساق خليفة احمد او اها قدوميه قولها وكيلة دا سومالي لان كصدحاد اوغو اووطة بدا ندام كهالكني كتشره ايام مدوين كي اوغدن بيسي دور ماحا ها اساق او صفر كتغي مغالة دا چكچغي ايو سيد او كالي حرون تودن كي توبية يادي سببا هالكاسين اوحا وكسو قاتي كل مكال دوان كواسي او اي كغارن سدين اساق ايو حسبيجي سمعارات كاها وداني wajiga siyaasadeed ee Soomaaliland waqtigan haadirka ah ay foolka ku hayso hukoomada madaxweyne Biixi oo ay si weyn uga soo horjeedaan ayaa waxa ay sheegeen sida kaliye talada looga qaadi kara inay tahay qalalaasaha iyo xiisada magaalada Laascaanoodi in lagaga gacansareeyo oo ay ku guuleysan weydo taladani ayaa waxa wax ka goynayay boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow oo isaguna dabad meer ah iyo madax dhaqameed kale sidaasi ayaanu mar kale kaga soo anbabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaali Galbeed isaga oo qabta jeexa waxana uu ka bilaabay qorshihii iyo sida oo kale ajandihii heshiisku ahaa magaalada Buuhoodle oo uu shiriyay madax dhaqameedka iyo waxgaradka isaga oo uu sheegay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee waqtigan haadirka ah awooda dul dhigay magaalada Laascaanood si ay u kala fududaadaan in furin kale lagaga furo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer hoostimaada ilo wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan inay isku afgaran waayeen madax dhaqameedka qaarkood oo shirkaasi lagu kala kacay sida oo kale qaar kalena ay soo dhaweeyeen oo ay sheegeen in loo baahan yahay weerahaasi uu ka dhawaajiyay Cabdi Rasaq Khaliif Ahmed مستر خليفو aan guul la taaban karo ka gaarin maristi magaalada Buuhoodle ayaa waxa la filayaa inuu iska xadirin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo waqtigan haadirka ay si weyn ugu diyaar garoobayaan isbaahaysiga uu ku biiray inay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsadaan fariisinka weyn ee goocade wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed